بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله. إن ملا والله قف في عين قف بين هذا من يسوق سكور ربه وقف سكور ربه نتاع النولا نم بدن با أما تي في أما قول الجرائد أما قول الراديو وهي ما دين وكورة سنة ولقينا ورما بحين ولقينا تي في متقين وحدت قد داوضا مساجد داوما كغاتنا عجل هذا هي الله إن دو حن سلا علي مركز كور رمات كدم بيسي علي نديدين ور رمو مركا وحبضان عادي شيء يقول ورنتي ايدي كس كردي نيسان مشروه وقت قينا اللهم يماها انو رقا هل كان فردي وكو دا داوين انو مالين يا شيخ محمد عمر ملاس كود دون هاي ان مصطفى حج اسماعيل هارون بالله دهدا خير ودا دا بك بشي بهاي حاجي باو kumaga dheera na sheekhu aha awgay aw harun ba loodan jiray awgay ka dambeeya aw yusuf ba loodan jiray reer culimo oo di ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan gobolka burcaan ku dhashay waqtigii isticmaarka aanan dhashay intii aan dawladda soomaaliya dhalanin aan dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay inkastoo aabahay allah uu naxariisto 45 sanadood waa aadan deganaa 1963 buu ka soo noqday laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaama loo diro baadiyo ay baadiyo ku dhashaan iyadoo la diidan yahay dhaqtarka iyo ragga joogiya waxaasi aanay islaamuhu rabin ee loo diro hooyadeedoo baadiyo joogta inay baadiyo lagu soo umuro intaan walaalaanay nin qudhanaga dhashaacdan intaydi kalaba baadiyana loo diray baadiyana ku soo dhalanay baadiyaha gobolka togdheer ee burco ayaan ku dhashay isaga wax ku bartay malaama dugsi hoose dugsi dhexe institute-ki jarmalka burca ku yaalay intaasaan ka baxay takhasuskaygu tumaalnimada lay ku ahaa jaamacadda soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii iyadana takhasuskaygu tumaal layda baan kaga baxay korontada iyo tumaalku waa farsamo yaqaan waa farsamo yaqaan layd baa kaga baxay jaamacadda kadibna waxaan noqday macalin dugsiga farsamada gacanta ee jarmalku dhisay ku yaala magaalada waxaan macalin ka noqday markaan muddo sanad iyo badan meelaha joogay dawladda soomaaliyeed baa xidhay dawladda soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego laakiin inta meelooda wax ku xidhi jirtay waan soo maray station police waa laygu xidhay NSS waa laygu xidhay xero gulwada waa laygu xidhay xero military waa laygu xidhay dhabar jabin waa laygu xidhay jeel waa laygu xidhay weligeena maxkamad layma tagin mararka qaarkoodna sanadaan ku jiray mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray cala kulli xaal waxbarashada diineedna waxun bay ahayd un culimada soomaaliyeed ee waddanka degan wixii aanu ka bowsanay ma jirin waddan dabadeed aanu baxay intii dambana saanu joogo un waddanka soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan waddanka ka baxay yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayaan walaalana geeyey anigoo yurub joogaa dawladdii soomaaliyeedna dhacday ilaa 1989-kii baan deganaa yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa ilaa haddana Hargeysaan deganay laakiin socodkayga yurub waa tiro badan yahay 20 sannadood dambe burciya Hargeysa unbaan ka dhexeeya laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo yurub iyo meelaha aan ku noqdo qaab nololeedkii Soomaaliya Soomaaliya waagii horena lixdanaadkiina dimuqraasi bay ahayd dimuqraasi qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan
waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay wadada maraanba waxaa la odhan jiray dhulka yaale ilaahay baale ka sokowna reer hebel baale saasa cirka yaale cirkiiyo dhulka la sheegan jiray hebelada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialismkuna wuxuu noqday diin la dirir, annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan sistamka ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidan uu hadda u faafsan yahay oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship, aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaan in waddanka ma soo geli jirin. Waddanku sidan uu imika isaga furay isagama furayn. Diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo kasoo degi jirtay lama ogolayn waddanka. Inta kale diyaarad dabadeed inay kasoo degto, isa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship faafreeb wax la yidhahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Dan qiso idin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumar oo lasoo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystay markaa waxaa kitaabkan Jalaalaynka la yidhaahdo. Jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn, waxay ahaan jireen dhowr xaashiyood oo isku jiri jireen, dabeetana gal sare buu leeyahay ku daboolan. Habeenba labada xaashiyood adigaysaad kala baxaysa lagu furfuran yahay. Labadii baan la soo baxay habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabaylihii timo labadiina dabayshii baa qaadatay. Yacni kutub ma taallo badani, aad bay cidhiidhi u ahayd. Culimo waddanka waa deganayd laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan. Bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyarada tahay inuu kaa boqo waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado, nin inuu tafsiir caama ama akhriyi jiray. Weliba Soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha Ramadaan unbaa inta badan la akhriyi jiray. Waqtiyada kale kutubta fiqiga ama naxwaama waxaasaa la akhriyi jiray. Cala kulli xaal waxaan uga dalleeyayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan jahaniska idinku haysataan ma oolin waaga. Chaniskana ahayn kutubtu bahalka inaad jeeb ku sidataa ku jirto meel kasta lagu iibinayo, ayi kitaab aad u baahato aad helayso electronically aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo majaladay ku jiraan. Yacni jahaniska sidatan ee qofku research samayn kare, wax baxdi kare, wax baadhi kare waaga ma oolin. Laakiin waxa yaalay dad komid jira oo dadaalaya, dad dadaalaya mala daacadnimana ku jirto oo inay ilaahay waxa ugu dhowaadaan ay ku jirto. Marka anugu qadiyada aan jecel un inaan ku celiyo waxa weeyaan war nicmada haysataane ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fudud tahay inuu qofku barto may jirin, may oolin. Waxay ahayd wax aada u cidhiidhiya sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad waxu akhrido, xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aad akhriyi lahayd uu cidhiidhi kugu gelayo. Intan dambe na dee meelaha uun Soomaalidu joogto baan wax ka sheegsheegi jirnay. Anugu macalin baan ahaan jiray, saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli, mana gaadhin. Macalinkuna daris loo dira buu soo diyaariyaa oo daadhigaa. Waana laga yaabaa waqti aanay culimmada Soomaaliyeed haysanin qalabka technology-ga inaan un Yurub ka hortagay oo wax akhriyo dad wuxuu akhriyay. Waxaan xasuustaa ajaladaan ugu badan hore ee maytiyadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaan ku akhriyi jiray. Waa Soomaaliyeed oo Norway maqaaxid Somali Welfare Leadam, Somali Welfare Organization ayaa buuli war labadii toddobaad maalin wax maydiin akhriyaayo kasa yidhaahdeen haa niman carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badna. Markaasaan bilaabay inaan muxaadaraad xawla liimaan arkaan liimaan iyo xawla alxadaara alislaamiya inaan ka waramo.
nin dhallinyaraa baan ah hadal badan, laba saac iyo dheeraad baan maalinleen toddobaad 14 cashaan mar helaya. Marka waxay noqotay markaa inaan laba saac iyo dheeraad hadlo. Dadka markaa cajaladahaas ma soo gaadho, markaas la isyidhi malaa ninkana sheekh weyn buu ah. Sheekh weynna marna ma noqonin, laakiin uun fursad aanay jirin anigu wax la duuba maan rabin. Waxaan xasuustaa waxbaa duubin aan ku yidhi nin dhallinyaraa baa intuu kamarad iska soo qaatay buu wuxuu yidhi sheekh ama fadhiyo wax akhri ama iska tag xagga dambe la fadhiista. Markaa waxaa kala doortay inaan wax akhriyo iyo yeena iska tago. Markaasaan iska akhriyo dariskii dambaan imi maalintii dambe cajaladu sidaan imankaay u baday inuu ma badna inay VHS bay ahaan jireen. VHS-kana warshad baa badin jirtay keliya. Intay cajaladii qaadeen bay warshad geeyeen. Dabeetana dhowr boqol cajaladood bay ka dhigan iyagoo meesha ku iibinayaan ugu imi. Nin cabdillaahi xuseenka ahiya la yidhaahday iyo inaa loorame la yidhaahday axmed baaruud iyo iyagoo iibinayaan ugu imi. War waa sideen dee waxaa la iibinaysaa. Waa inaan sheekh masaajidkan kirada kaga bixinayna. Markaasaan iska aamusoo sibidda masaajidkan kirada. Allah kaga bixinayna. Marka waxaan dadku duubayna anigu kuma talagelinna inaan duubo TV-na weli ma tegin, radio-na weli ma tegin. Wadaadku su-aalaha badan u dadka weydiinayana malaa inuu soo ka jawaabaa bay ku fiican tahay. Anigu intaasaan ku gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum.